بسم الله والحمد لله وصلى الله على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركه هرم هذورن إلهي باله الحمد لله سقاي كيناي وحن هلكن كجوجنا جود أهان سومالي وين أو تاجن دفاع بضة سوماليات يو كهرتق الظلمية يقدر هذا إثيوبيا كيمانية سجار هلكن وحن كتاجن هاي غير أوضل أوردن أي كتاجن oo si khaas ah ay u qosayso arintan maadaama deegaanka loo eelaamiyay in la siiyo loogu balan qaaday uu yahay dhulka yagi dhulka aan leenahay iyo badeen uu yahay aan waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo ka faa'iideysanay munaasabadan dadkii faraha badnaa ee boorama ugu weynayd ee ka banaan baxay muujiyay dareenkooda iyo shucuurtooda wadaninimo iyo inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda una taagnaadaan sidaas la mid ah magaalooyinka faraha badan ee lugaya ka mid tahay meelaha la magacaabay ee la yiri mataqaana halkaas la dejinaya ama Itoobiyaanka la siiyay waxaan idin leeyahay keligiin ma tihiin dunida meel walba ay ka joogaan reer awdal gudaha iyo dibadba way idin garab taagan yihiin ku dhigirada inaad u dhididaan inaad ka dagaalantaan qofka u horeeya ku dhimanaya idinku inaad noqotiin weeyaan dadka kale waxa maamadii Soomaalida ahayd toos nin leh waa u galgasho tolna waa irkiya tolkeen waa soomaali marka reer awdal u dhidiyaan u dagaalamaan u dhawaaqaan dantooda iyo wadankooda waxa garab taagan soomaali shanta soomaaliyeed oo dhan kulan weynahan aan maanta ka qayb galnay Stockholm Sweden ka dhacay soomaali kuma kala maqnayn shanta soomaaliyeed Kenya Djibouti Ethiopia Koonfur iyo qoy soomaalida ka timid oo dhan waxan waaqaygaas ku soo gabagabeynaya ku dhiirada inaad ku dhawaaqdaan ilaa xukuumadda fariinteenu gaarisa xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku dhiiraday inuu tallaabooyin cadcad qaado idinkuna inaad muujisaan taageeradiisa waayo wuxuu mas'uul ka yahay Soomaali oo dhan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa hoos yimaada Soomaaliga jigjiga ama dirdhaba ka yimaada ka Djibouti ka yimaada iyo ka Garissa iyo Mandheere ka yimaada Muqdisho ama Soomaaliya meesha uu doono wuxuu ugu noolaan karaa Soomaalinimo sida maadaama tahay gooni iyo xero gooni ah kuma oodnaan kartaan awalna kuma idaan oodnayn laakiin codkiinu waa inuu cadaadaa maanta waxay taagan tahay meel halis ah in lagu soo fasaxo dalka ciidan ay maraysaa ciidan Itoobiyaana oo ujeedo guracan iyo xukun lagu sii haysto oo kaliya laga fikiray ama dhaqaale yar oo lagu qaato wax xaray uga dhacay qof Soomaaliyeed maaha runtii waa damage ama dhaawac ugu weynaa ee loo geysto qaranimada Soomaaliyeed leedahay meel walba joogtay waxaan leeyahay dhawaaqayno ha cadaado anaguna waa bilow kulankeenan heel iyo hoobo ay idin la garab taaganahay meel walba dunida ka joogno dawladdeenana waan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Soomaaliya golaha baarlamaanka prime ministerka anoo kale reebin oo madaxweynuhu ku hoggaaminayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaana halkan uga direynaa dhanbaal taageero ah oo aan leenahay gobolka awdal wuxuu ka mid yahay Soomaaliya gobolka awdal madaxweynaha iyo xukuumadda mas'uuliyad baa ka saaran xildhibaanada noo jooga golayaasha labada aqal ku jira xukuumadda ka mid yihiin wasiirro wax roolkooda inay qaataan baan halkan baaq uga dirayaa in ay hadlaan inay is-organize gareeyaan xiriirada dibadda dowladdu waxay u baahan tahay in la kaabo in la garab istaago dowladdu waxay iska dhaadhicisay Itoobiya ama ninkan oromka ah waxa ka dhaadhacday Soomaaliya kala daadsan tahay maanta ka faa'iideysan kartaa wuxuu helay nin aan aragti dheer lahayn runtii oo hungurigiisa kaliya ka fikiray oo carruurtiisa inuu iibiyo diyaar u ah kaasuu ka faa'iideystay laakiin sharci ma aha cid aqoonsani ma jirto adduunka dhan waa ka hor yimid annaguna waa inaan kalsoonida muujinaa iyo qalbi wanaagaas meel walba oon joognana waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh badeenu iib ma aha ijaar ma aha ama ma aha annaga u dhalanay annaga u dhimanayna dhulka iyo badda Soomaaliya aad iyo aad baa